waxaan u maleynayaa wax badan oo ay qaban jirtay awood badan bay lahayn way jirtay waxa wax laga bedelay qorshihii iyo qaabkii aanu awal u shaqayn jiray awal marba xoogaa iska habeen mirid iyo tuuriye yar iyo rag aan badnayn baan ahay oo tiradooduba iska go'an intuu noo yimi yaasiin oo nagu soo kordhay oo naga maqnaa qorshaha kan hindisaha wax bedelka waxaa nagu soo kordhiyay yaasiin dib baan u dhisnay ciidankii baa la urshay tababar baa loo furay lix bilood ba tababar ku jiray xamad iyo kalsooni fara badan oo halkii hore aanu ku shaqaynaynay ka sarraysaanu maraynaa hadda waxaanu aaminsannahay maanta inaanu u babacdhigi karno aanu food saari karno cadowga naga soo horjeeda qaybo ka mid a oo aanu si fiican ula dagaalami karno oo aanan awooddan awal aanan lahayn jirin maanta se inaanu awood fiican leena waxaan ka mahadcelinayaa yaasiin shaqada iyo dhibta faraha badan u galay in ciidanka la dhiso anana hadda waa ku garab taagnayn oo waa noogu yimi awal horena waa u taagnayn isna waa noogu yimi waan isku garab taagnayn aada waxaan uga shaqaynay wax ka bedelkii hore ee ciidanka meel ilaahay mahadiisa oo wacan baanu marayn halkan waxaan kala hadlayaa dhulbahantii annagu jamhadda iyadu waa middaa dee aad aragtaan la dhisayo cadowgaa dhulbahanta ku soo duulay maskaxdilka habeenba ma dilaya war dhulbahantow waad u jeeddaan waadna aragtaan meel saaka lagu sii degsado cadow ama aada sii joogtaan ama rajo laga sii eegto inaan ka muuqan meesha kuwa shacabka ama dal ha joogeen ama dibad ha joogin inay jamhadda taageeraan ise soo berber taagaan baa looga baahanyay si aynu iskaga celinno cadowgeena ka soo horjeeda dalkeenna ku soo duulay dhulbahanta wuu wada arkaa u taagan cadowgaa dhulbahanta ku soo duulay maskaxdilka habeenba ma dilaya war dhulbahantow waad u jeeddaan waadna aragtaan meel saaka lagu sii degsado cadow ama aada sii joogtaan ama rajo laga sii eegto inaan ka muuqan meesha kuwa shacabka ama dal ha joogeen ama dibad ha joogin inay jamhadda taageeraan ise soo berber taagaan baa looga baahanyay si aynu iskaga celinno cadowgeena ka soo horjeeda dalkeenna ku soo duulay dhulbahanta wuu wada arkaa cid waliba haddeer waa ku baraarugsan tahay waa la og yahay waxaa ka dhiman ficilkii war ficilka ku dara wax cid raalli ka ahi ma jirto laakiinse dee ficil baa looga baahan yahay sidaa haddeer taliyuhu uga hadlayey macawisley ula dagaalami soo al-shabaab war al-shabaab way ka liitaan kuwan waa ka sii hooseeya dadkii shacabka ahaa
با معوسلي دي بس كعلن سو قريه قرطي ورسيده معوسلي دو دغالم سو كلي سو قرتو قريه ما نسكعلن وحك ان وادد دي لامد ان ارغي خسل وي كميد يهن وا كو تا كولاي او دي دبد كا ودا وا يق ان ارغي خسل اي سي كميد ور وحنا ان نسكعلن او شعب كدول بانتو ان ايشون هكا ايغنا وان واغنا ان عقدديستين كنا قنعسنين ان جوجيتانكود تينا القريه سو غرتان ان اسكعلنا لو باهين جمهدنا اد كو سو بيرتان سينا سو بربرتاكتن ان شعب كان انت سان له ان منك علوغا ان مسكح دلك ان وحان املاين يا دول باهنته لما اي دغالمين وحبتكم اي قبسن waxay ku qabsadeen waa maskax dil iyo laaluush dulbahaanta maanta wuu toosay war waa arkaa waxa dadban ee habeen kasta argoosiga ee habeen walba adilaysan meel ay joogan ba dulbahaanta maanta way arkeen waa inuu ogaadin toosana waana idin jeedeen een ha ku xisaabtamina inaad dib u sii fadhidaan dalka inta idaa naftiina ku way oo dad soo duulay bay tiin oo dad islaam ku soo duulay shahiid baan unahay way iska keen celinay ehelunaar bay tiin keen aan walka ku dil ehelunaar way warburiyihiin aad aad reyal musabbiix janayd geyn may iyagana intaas aan baa qudre assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ehelunaar bay tiin keen aan walka ku dil u taagan cadawga dhulbaahinta ku soo duulay maskax dilka een habeen bimidilay warul bahantow waad u jeedaan waana aragtaan een meel saaka een lagu sii digsado cadaw ama aad sii joogtaan ama rajo een laga sii eegto inaan ka muuqan meesha een kuwa shacabka een ama dalha joogeen ama dibadda joogeen inay jamhada taageeraan isa soo berbertaagan baa looga baahan yahay si aynu iskaga celinno cadawgeena ka soo horjeeday ee dalkeena ku soo duulay ee dulbahaanta uu wada arkaa ee cid waliba haddii waa ku baraarugsan tahay waa la og yahay ee waxa ka dhiman ee ficilki war ficilka ku dara waxa cid raali ka ahi ma jirto ee laakiin sadde ficil baa looga baahan yahay